su'aalaha labaad waxa lagu yiri a pure breed black rat was mated with a pure breed white rat waxa mating sameeyay ama taran two rats oo minna kalarkiisu yahay black minna uu yahay kalarkiisu white markasta on example iskan ka shaqeysanano waxaan niri waxaan ku shaqeynaynaa sharciga loo yaqaanay the Mendelis first law ama law of segregation sharcigaas muxuu nalahaa the characteristics of an organism waxa halkaan marka character noo noqonaya character ka aan haysano wuxuu noqonayaa white and black the characteristics of an organism such as black and white are controlled by genes for waxa xukuma hidde-side ama wixii cadaado ama mulaado waxa sabab u ah hidde-side all the F1 offspring are black dhammaan wixii F1 soo baxay black bay noqdeen halka markii hore waxa meeytin sameeyay black and white wixii soo baxo dhana black bay noqdeen waxa lagu use B capital to represent the dominant character xarafka weyn oo B da waxa uu adeegsataa labada sifo mid dominant ga ah B small waxa uu adeegsataa the recessive character dominant and recessive horey baan u soo qaadanay dominant waa the gene that express itself gene ka ismuujiya baa waxa loo yaqaan dominant gene recessive noo amhay the gene that do not express itself midka isqariya ama midka laga adkaado oo laga guuleysto baa waxa loo yaqaan recessive gene su'aasha uu lagu weydiiyey waa maxay find out the phenotype and genotype of F1 F1C qaabka hore kale waxa soo saaraya F1 phenotype laba work out the phenotype and genotype of F2 na sidoo kale waxa ka soo saaraya phenotype ko physical appearance gisa soo saar su'aasha saddexaad uu lagu weydiiyey waa maxay which character is dominant labada sifo keeba dominant ah ama waxa lagu dhigi karaa labada sifo kee recessive ah su'aasha kale oo laga weydiiyey D write down the genotypic ratio of F2 na genotype kisa ratio ahaan u qor marka example kaano kale lagu siiyo sharciga baan ku dabaqana sharcigu marka muxuu nalahaa markaan shaqeynano sharcigu muxuu noo sheegay halkan waxaan qorinaa are controlled by genes halkan waxa lagu use b capital b da capitalka waxa u qaadataa labada gene kan dominantiga seebu ku garan kara ardaygu labada gene kan dominantiga halkan fiiri all f1 offspring are black hore baa lagu sheegay dhamaan f1 wixii soo baxay black bay noqdeen baan hadii qaabkaas oo kale lagu dhaho macnaheedu waa maxay black dominant marka b capital waxaan u qaadanaynaa black inuu yahay b capital times b small white waxaan u qaadanaynaa waa recessive mar walba waxaan maskaxda ku haysaa inuu jiro sharci loo yaqaan the law of dominant and recessive labada sifo midna uu adkaanaya midna waa laga adkaanaya sharciga muxuu qalona lahaa the occurs in pairs laba u jiraan laba bii baan ka dhigan tan waxaan ka dhiganaa laba bii oo kale halka marka marinano they separate segregation in ay labadoodi kala baxaan marka aad kala saarisid line yar baa u sameynaysaa b capital gooba gelinis b capital gooba gelinis labadaana sidoo kale u kala saar b small gooba geli b small gooba halka marka marisid meesha ku aadan bio breed waxaan ku qornaa parental waa pure breed black and white meesha ku aadana waa phenotype haddaan black iyo white aragno waa phenotype parental phenotype
ماشي حرفها كو ادم ما حي بارن تال شنو تايب حرفها مر بالشنو تايب على وقتا كو غوبد كو جيرنا وحي تاغين بارن تال جاميت بي تاغين هلكا مركا مرنو قد غوبد جلس كروس كو سامينا سا حبك اكروس كو سامينا سيمد ولا لبا لين كسو جيت بي دان ير كو خير بي كابيتال بي سمول كان الله ينكلك كجيت بي ذا كلا كو خير inay simiin balagaar ma b capital b small tan labadii lane waa ka dhamaaday tan bilow b capital b small b capital b small meesha la imanka ku aadan waxaan wax u taagan yihiin cross times a kuwana waxaan u taagan yihiin f1 su'aashi a baan ku noqonana a maxaa inta markaan qabano baan question a ku noqonana wixii leeyna weydiyay find out the phenotype and genotype of f1 this f1 kuwana f1 loo yaqaan kuwa waxa qodhaa phenotype kooda oo laga wado physical appearance and genotype oo laga wado genetic composition marka waa inaan a f1 phenotype halkan waxaan haysanay black and white kuwan soo baxay ba waxa lagu weydiyay ma black ba ma soo white waxaan ku jawaabnaa all are black the man to the black sababta maxay noqonaysaa sababta outro all are black sababta outro waa maxay marka f1 aad joogtid because b capital represent the dominant gene xarafka capitalka wuxuu u taagan yahay labada gene midka dominantiga marka all black rats waa soo baxay haddana waxaa laga rabaa f1 genotype ahaan u qor genotype kooda qor genotype ku waxaan iri waxa la qaato waa letter genotype marka qorisid letter ba qaadanaysa xarafka aad qaadanaysid maadaama ay afarta isku mid yihiin hal xabaan ka qaadanayna b capital b small b capital b small intan markaan qorno a intaas la iga weydiiyay su'aasha waxaan u tagnaa b oo ah work out the phenotype of f2 F1 baaysana san F2 ula soo baxno san F2 soo saarno F2 waxaan ka soo dhixsaarinay baan niri F1 qaabka adeegsanayna waa maxay F1 times F1 self baan markaan sameynana F1 times F1 F1 phenotype laga rabaa maxaa haystay waxaan haystay F1 phenotype black times black f1 all black baan soo baxday f1 genotype baa laga rabaa f1 genotype maxaa haysanay b capital b small times b capital b small inta marka marano segregation kala saaridi habka u kala saarisa laba line oo yaraad sameeynaysa the law of segregation meesha uu ka sameysmay waa in labadaanu kala furmaan halkan waxaan ku qorinaa b capital gooba gelin b small gooba kala gelin b capital gooba gelin b small afartaas laymankii samee b capital b capital line labaad ka soo jiid xabada kala ku dhufo b capital b small tan labadeedii line way noo dhamaadeen tan aan bilaabanna haddana b capital b small tan yar waa soo hormarin ka dhaalaagsa inta badan waxaa la rabaa inaad soo hormarisid capital letter xarafka weyn haddana waxaa soo jiidaa midaan yar wax korostaa b da yar oo kale magacyada la rabo inaad dhinacan ku qodhid waa maxay meesha f1 ku aadan waa baarantan b baan usoo gaabinanaa black meesha ku aadan waa phenotype xarfahan b b meesha ku aadan waa genotype kuwa goobada ku jira waa gamete
كوان واي سلف مركان كروس ماها كوان وام هاي اف 2 اف 2 سؤالي بي با كلابنا بي محلين ويدين work out the phenotype of F2 F2 phenotype check F2 phenotype F2 ماذا؟ what one physical appearance go check هل كان مركا محلين B F2 phenotype كرايتس كان هاي سنو physical appearance go to one وحي capital letter اسكودر تم capital letter capital letter capital letter مركان في بركة هل كان محاين نقول نسا three black and one white صدح هو المدو حرف كابيتال كوشيريا كان لكن سوا وايت وعن تغينا سي وعلينا ويدي which character is prominent character is كان هورتها يسنا محايا هايين white and black لبادان character بهاي كيبا prominent تيغا لوجي مرك لوجي دا كي prominent تيغا وعن لنا هاي black is prominent مرك سي لنا black is prominent صابت حرف كرب تالكا سغانو قاد دي وحالينا ودي رايت داون ذا جينوتايب ريشيو اوف اف 2 اف 2 جينوتايب كيدا ريشيو كدي فحن قرنا اف 2 جينوتايبيك ريشيو حرف على قاطا جينوتايب مركا قرسيد wixii isku mid isku dar wixii kala duwan sidooda u qor b dan b b capital wax la mid meesha ma yaalaan kaliyeed baan qoraya 1 b capital comma labadan waa isku mid b capital b small labadooda isku dar 2 b small tan b small wax la mid meesha ma yaalaan comma kale waxaan qoraya 1 b small This is a F2 genotypic ratio. waxaan ku soo gabagabeynaynaa haddii ilaahay idmo hal su'aal oo rabo inaad ka soo shaqeysaan oo aad xaafadiina qof walba la rabo inuu ka soo shaqeeyo si aan u tijaabino in uu shaqadan aan qabanayno uu ardaygu fahmay iyo in kale waxaan ugu dambeysaa su'aashan inaad ka soo shaqeysaan haddii ilaahay idmo su'aashan waxaad adeegsanaysaa qaabka hore oo kala raacsan halkan waxaa lagu yiri inaan experimenti mendel wuxuu sameeyey experimentigay dhirta ahayd oo kale marka wuxuu isticmaalay variety of garden bee plants having a smooth coat wuxuu isku karoosay dhir oogadooda sare marka smooth leeyahay ay siman tahay iyo dhir kale oo oogadu ay tahay wrinkle marka la dhaho waa rough surface oogadu ma sina ku her meesha oogadoodu ay sinayd all the seeds obtained in F1 dhammaan wixii F1 u soo baxay F1 horey baan u soo sheegnay waxay noqdeen smooth F1 wuxuu u soo baxay waxay noqdeen smooth halkaa waxaa la rabaa inuu ardaygu garan karo markaasoo kale labada jiinkan dominantiga ah iyo midka kale inuu garan karo The F1 generation was selfed hadhowna F1 wuxuu u soo baxay isku ceshay self wuxuu sameeyey F1 wuxuu isku sii ceshay markuu isku ceshayna the total number of F2 generation was tiradii u soo baxday F2 waxay noqotay 7324 geed baa F2 u soo baxday F1 buu la soo baxay wuu isku ceshay F2 baa waxay u soo baxday 7324 la soo baxay su'aalahaana lagaa weydiiyey using appropriate letters adoo adeegsanaya xaraf ku habboon waxaa soo saadhaa phenotype-ka iyo genotype-ka
F2 plants. Markaan F1 lagu madri wax soo saaraa phenotype ka iyo genotype ka F2 plants. Marka lagu leeyahay use appropriate letter, qofku ma qaadan karo any letter, xaraf kasta ma qaadan karin, xaraf ku haboon baa la rabaa inaad meeshaan qaadatid. B waxaa lagu weydiiyey calculate the number of plants in F2 generation that are smooth. Waxaa soo saaraysaa F2 dhirta kuu soo baxday inta smoothka ah iyo inta wrinkle-ka I1, I2. Inta smoothka aad I1 soo saaraysaa, I2-na waxaa soo saaraysaa inta wrinkle-ka ah. Adoo xisaabtan adeegsanaya su'aashan jawaabteeda haddii lahaydmo, dad ardadu waxay ku soo dirayaan nambarka WhatsApp-ka 7768 jawaabta su'aashan jawaabteeda iyo wixii kale oo su'aalo ama comments oo kale ardadu ahayso waxaad ku soo dirisaan WhatsApp-ka nambarkan. Intaas bay maanta noogu dhigtahay. Insha Allah, Allah soo shaqeeyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin.